kulanti wacan wanaagsan aqjaarta inaga daawataa tusmada filmada meel walba oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataan abdeedka la xiisaale mar kale soo kordhay kuwaas oo hadaan oo kale adinla wadaagno meel walba oo joogtaan hawada waxaad idin kale nahay habeen wanaagsan waxaase ku soo dhawaataan abdeedkana xiisaale mar kale soo kordhay waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ugu horeynba jalaayiga kasoo muuqan doona filmka selfie akshay kumar ayaa markaan waxa uu ka hadlay hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka hindi ee narendra modi kaas uu ku aadnaa arrimaha la xiriira in filmada lagu sameeyo boycott iyo sidoo kale in layska diido filmadaasi in la daawan kadib akshay kumar oo soo saaray goosgooska filmka selfie ee maalinta axadda ayaa jalaagan waxa uu hadalkiisa ku biiriyey sidoo kalena ku raacay ra-iisul wasaaraha dalka hindiya ee narendra modi hadalkiisa ku aadnaa in uu u digay qolada b j b ee hogaamiyaka inaysan waxyaabo aan munaasab ahayn ay ka sheegaan filimada iyo sidoo kale dadka gaarka ah wuxuu sidoo kale arrinta imaanaysaa kadib markii ay jirtay in baranbaxyo ka dhinaca lagu sameeyey filimka batan kaas uu hogaamiyo ka yeeshay ruuqan iyadoo sidoo kalena ee loogu baranbaxay deegaano kala duwan gudaha hindiya waxaana sidoo kale xilli uu kulan weyn ee b j b ay ku yeesheen delhina wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha inaysan qofna ku qasbanin in ay ka hadasho waxyaaba dhib u keeni kara shaqada adag kuwaas uu aan qabano sidau ra-iisul wasaaraha uu sheegay wuxuuna akshay kumar xilli uu soo saaray filimka selfi goosgooskiisa maalinta shalana akshay kumar ayaa waxaa wax laga wadiyay hadalka ee kasoo yeeray ee ra-iisul wasaaraha hindiya wuxuuna akshay kumar arrintaas ka falcelinaya waxa uu sheegay in wax walba oo wanaagsan ee hadda iyo jeer ay soo dhoweynayaan hadduu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu sheegay waxyaaba noocaas oo kalena uu yahay uu sheegay qofka hindiya ugu saameynta badan hadduu sidaas uu sheegana ay tahay in ay wax walba isbedeli doonaan wuxuuna intaas ku daray inay wax weyn u tahay qolada film qolada hindiya ee film industry wuxuu sheegay sabab been u ahayn in ay wax walba isbedeli doonaan maxaa yeele uu sheegay waxaan wajahnaa ayuu sheegay waxyaabo badan waxaan sameynaa ayuu sheegay filmo kuwaas oo si toosa u tagaan qolada filmada faafreebaan intaas kadibna way soo ansixiyaan oo sheegaan intaas kadib ayaa waxaad arkaysaa uu sheegay in qof uu waxyaabo xun uu ka sheegay filmada wuxuu sheegay in hadalka ra-iisul wasaaraha arrin wanaagsan uu noqon doonto qolada filmada soo saaray siduu akshay kumar hadalkiisa uu kusoo xiray filmka selfi ayaa akshay kumar waxaa kala soo muuqan doona emin hashim nus bruja iyo sidoo kale diyabanti waxaana filmkaasi sidoo kale door muhiima ku leh ama door gaara ku leh atisha mural takur waxaa sidoo kale filmkan directorka kasoo noqday filmka good news ee raaj mehta filmkan waxaa lagu wadaa tiyaatara la saaro 24 February ee bisha socota 2023 dhinaca kale daawada waxaan sii raacsan doonaa tirshada kalena ka buruqana iyadan sidoo kale waxay ka hadashay arrimaha la xiriira in filmada boycott lagu sameeyo tirshadan ayaa dhibaatooyinkaasi la kulantay kadib markii sanadan kasoo gudbinay filimkeeda lalsan jada uu naqday film dhibaatooyinkaasi la kulmay oo filmadiisa layska naqday kadib markii tiyaatar la saaran isla mid ahaatan waxaa haystaa filmka maalmaha socota la daawan doona batan kaas oo sharuuqan hogaamiye ku ahay oo 25-ka bishaan ku gudajana January tiyaatara la saari doono waxaana arrintaasi imaaday kadib markii filmka batan laga soo fasaxay heesta besham rank intaasi kadib ayaa naqdin kala duwan filmkaas ayuu la kulmay haatan ayaa tirshada waxay ka falcelisay xilli ay ka qaybgalaysay barnaamijka hindian chamber of commerce young leaders form waxaana tirshaas dhacdadaas ee ka sheegtay haddii arrimahaasi dhacaan yaa namadadaalin doona waxay intaasi raacisay sidee baad ugu raaxaysan doontaan sidoo kale aad farxad ugu dareemi doontaan noloshiina taas aan u malaynayo sheegtay in qof walba uu u baahan yahay waxay sheegtay haddii uusan jirin filma waxay sheegtay inaysan qofna heli doonin qof madadaalisa waxay intaasi raacisay in boycott bollywoodka uu yahay mid dhibaatooyin u keeni kara sidoo kalena ay tahay didmooyin la xiriira waxyaaba aan sali baartoono lahayn halka laalsiin jaada uu noqday mid dhibaatooyinkaasi gudagale taasoo uu tirshaan filmkeed ugu dambeysa oo ahaa filmka loo daawaday halka amiir khan sidoo kale filmkiisu ahaa muddo sanadeen inuu filmkaasi ku shaqeynayay kaas uu sidoo kale filmkan uu yahay mid uu ka qaaday niyajab kadib markii filimkiisa aan soo dhoweyn fiican ka helin qaybaha tiyaatarada hasaatee filimkan ayaa wuxuu soo dhoweyn ka helay qaybaha oo ttga marka lagu soo fasaxay gaar ahaan netflix isaguna iskoor halkaasi kasoo kordhiyay ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa maxaa ka jira in lasoo wado filimka shida tu kaas hogaami ee kayadhika madam iyo sidoo kale jilaaga kale ee sani koshal markaan dib ugu laaban 2020-ka ayaa waxaa lasoo fasaxay filmka radhika madam iyo sidoo kale sani koshal ee ku midoobeen ee shidad kaas oo daraktarka kunaal deshmug filimkaasi ayaa wuxuu ahaa mid suba aan lagu soo dhaweeyey filmkan wuxuu ahaa mid soo dhoweyn fiican ka hel qaybaha tiyaatarada haatan ayaa muddo sanado kadiba filmsoosameyaashu waxay sheegeen markaan ay diyaarinayeen qaybta labaad ee filimkaasi inay soo fasaxaan
inka sawara kanu ya wara la haqijin asata warbahinta ya waxa helisa in shiddatu u ya filma kan samanti sa saato waxaan soo kala filmka koowaad oo yahay mid aan laga filin karin in uu soo dhawayn fican oo ka heli kara qaybaha tiyaatarada haatan ayaa markay ka tusaale qaateen filim sameeyayaasha soo dhawayn filmkaas oo helin waxa ku dhawaaqay in filmkaasi qayb labaad ay ka sameyn doonaan waxaan intaas la siraaciin in shiddatu uu noqon doono mid uu doorkaasi raashika madam ku soo noqon doonto sidoo kale waxaa sheegay jilaagan sani koshal inuu filmkaas ku soo laaban doono asoo qaybta koowaad filmkaas uu ku dhamaado inuu dhimanayo haatan ayaa waxaa sheegay in doorka filmkaas sidee soo lagu wada doono iyadoo sidoo kale la ogeyn si ay ku suurtagal doonto in filmkaas uu sani koshal oo dhintay asaatee lagu arki doono filmka labaad doorarka markaan fiirino filmka shidad ayaa wuxuu ku saabsanaa jaagi kaas uu ahaa doorkii sani koshal iyo sidoo kale kartika bosley kaas oo ay ku jilaysay atirshada yardhanka madam kuwaas oo isfahmaya xilliga kuleeshka ku wada sugnaayeen halka kartika lasoo doonanayo oo lagu wado in arooskeeda ku dhac london iyadoo sidoo kale jilaaga ee jaagi ay ku qasbayso inuu london uu imaado arooskeeda muddo laba bil ka dhiman hadduu ku yimaayo waayna ay naqanayso in uu aroos ay gudagali danto toraan ayaa wuxuu ah mid lacag aan haysan asagoo suka safar xagga badda soo marayo taas ugu dambeyn u dhimanaya safarkaas uu kusoo gaari lahaa london waagaga daawada inta aynu kusoo xiran muuqaaladeena wararkeen marka lasoo kordhay oon isdhaana xiisoy lahayn waa la wadaagi karteen daawadaashana ku taxanbartusmada filmada kankiis xigana nabadgelyo.